Maraykanka oo ku hanjabay in uu weerarka Iiraan wada isticmaali doono 19 xabo ee diyaaradaha B2 si muddo isbuuc ka yar loo soo gabagabeeyay Iiraan, iyo Iiraan oo soo bandhigtay diyaarad drone ah oo cabsi gelisay Maraykanka. Madaxweynaha dalka Ruushka oo dowladda Suuriya siinaya diyaaradda Su-35 xilli Axmed al-Sharac uu u bandhigay Putin sida Israa'iil ay u dhibaateynayso dadka Suuriyaanka. Dowladda Shiinaha oo markaa geysay gudaha dalka Iiraan qalab tiknoolajiyadeed oo looga hortagi karo diyaaradaha raadarada ka dhuunta, iyo Iiraan oo satellite-ka Shiinaha u isticmaali doonto si ay weerar xun ugu geysato Maraykanka. Xogihii u dambeeyay ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Lexar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaaro muuqaalka adigoo Lexaren ha ka tegin. Channelkeenna haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay haddii aanu ku bilowno. Sida laga soo xiganayo markaasi Pentagon-ka dalka Maraykanka, waxa ay waaxdaasi difaaca ku waramaysaa in gebi ahaanba diyaargarowga socda ee weerarka Iiraan uu marayo meeshii ugu sarreysay. Waxaa hadda la soo tabinayaa in Maraykanka uu markaasi damacsan yahay in uu wada isticmaalo diyaaradda halista badan ee B2. Diyaaradaha B2 waxa ay ka soo kici doonaan saldhig ku yaala badweynta Indian Ocean oo lagu magacaabo Garcia, halkaas oo ay u iman doonaan dhanka Iiraan hawadeeda si ay duqeymo isdaba joog ah uga geystaan. Awoodda diyaaradahan ayaana loogu talagalay in ay ku burburiyaan saacado saldhigyada dowladda Iiraan iyo sidoo kale kuwa markaasi xarumaha dowladda Iiraan ee dowladeed, si gebi ahaanba maamulka Ayatollah Cali Khamenei meesha looga saaro, ayay tiri waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagon-ka. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay soo bandhigtay iyaduna diyaarad drone ah oo aad u awood sarreysa, taasoo si fiican ay u farsameeyeen khubarada dhanka militariga ee la shaqeynaysa wasaaradda difaaca dowladda Iiraan. Waxaa hadlay afhayeen ku hadlay afka ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan, kaasoo soo bandhigay awoodda diyaaradani. Waxa uu sheegay in diyaaradaha droonta Iiraan ay haystaan wax badan laga bedelay kadib dagaalkii 12 beri ee bishii Juun sanadkii tegay ee 2025 dhex maray dowladaha Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Wax ka bedelkaasi oo ay ka caawiyeen khubaro militari, waxay diyaaradaha droonka ah ee hadda dagaalka geli doona ay iyagu ku hubeysan yihiin qalab tiknoolajiyadeed oo awood u siinaya wax kasta oo dhaqaaqa, ama badda ha ku socdaan ama beriga ama cirka, in diyaaradan droonta ah loogu talagalay in si dhammaystiran ay markaasi u burburiso. Hub urursiga labada dowladood ayaana hadda gaaraya meeshii ugu sarreysay, iyada oo dowladda Iiraan ciidamadeeda ilaalada kacaanka ay si weyn u xoojiyeen goordhaweyda dhanka xeebaha markaasi koonfurta iyo marinka Hormuz iyo gacanka Persian Gulf. Sidoo kale, Maraykanka ayaa goordhaweyd la ogaaday diyaaradihiisa markaasi MQ-4C in waxbasaasa ay dul taagan yihiin marinka Hormuz, halkaas oo saaka ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ay ku dhawaaqeen in maamulka guud ahaan marinkaasi ay si toosa Iiraan gacanta ugu hayso. Wax kasta oo ciidanka awooddiisa ahna markaasi la diyaariyey. Hadda diyaaraddaas ayaa la ogaaday in ay dul taagan tahay, ayna markaasi halkaa ka fiirinayso dhaqdhaqaaqa ciidanka Iiraan iyo waxa ay ka qabanayaan marinka halbowlaha u ah guud ahaan shidaalka dunida ee isaga goosha bariga dhexe ilaa iyo qaaradda Yuruba. Dhinaca kale, Iiraan oo iyaguna markaasi hadda la sheegayo in wasiirkooda arrimaha dibadda uu tegi doono beritoole markaasi Ankara, halkaasoo uu kula kulmi doono wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ee dowladda Turkiga. Lama oga kulankan in uu dhinac socdo dadaalada Turkiga uu wado ee lagu soo afjarayo weerarka Maraykanka uu ugu hanjabayo markaasi dowladda Iiraan, xilli sidoo kale shalay ay ahayd markii sirdoonka MIT-ga Turkiga ay soo bandhigeen rag Iiraaniyiin ah oo muuqaalo iyo sawiraan ka qaadaya saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Turkiga.
Iiraan hore ayay ugu hanjabtay in ay weerari doonto dhammaan saldhigyada uu gobolka ku leeyahay Mareykanka haddii weerar markaasi uu ku soo qaado. Trump saacadihii u dambeysay waxa uu la tashtay saraakiishiisa iyaga oo u sheegeen in Iiraan aan markaasi weerarkeeda haddii uu bilowdo uusan istaagi doonin, loona baahan yahay tallaabo culus oo Iiraan laga qaado. Dhinaca Iiraanna waxay sheegeen haddii Trump uu weerar bilaabo dagaal ah, in dagaalka guud ahaan gobolka oo idil uu ku faafi doono. Dhanka kooxaha Iiraan ay taageerto Xisbullah iyo Xuutigana waxa ay soo bandhigayaan dabcooda ku aadan in dagaalka ay qayb ka noqon doonaan. Xaalkana waxa uu yahay mid aad u sarreysa haddii Israa'iil wadamo badan ay ka codsanayso taageerada weerarka Iiraan. Iiraanna kooxaha ay taageerto dhammaantood waxa ay wacad ku mareen in gobolka Bariga Dhexe uu noqon doono goob olasha. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno daawadayaal, qodobka xiga ee barnaamijkeenna, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo magaalada Moscow iyo aqalka Kremlin-ka ku qaabilay madaxweynaha dalka Suuriya Axmed al-Shara ayaa la arkay sawirka isaga oo gacanta ku haya diyaarad ka mid ah diyaaradaha raadaarka ka dhuunta ee Su-35 ahna diyaarad aad u sarreysa oo markaasi dhanka dagaalka aad ugu fiican. Putin waxa uu u bandhigayaa Axmed al-Shara sida sawirka uu muujinayo diyaaradda in ay tahay mid miiska saaran, kaas oo la siin doono dowladda Suuriya. Axmed al-Shara ayaa waxa uu isagu xukunka ka tuuray madaxweynihii ka horreeyay Bashaar al-Asad, kaasoo iminka qaab magangeliyo ku jooga gudaha dalka Ruushka. Tegitaanka safarka markaasi Ruushka iyo la kulanka Putin ee Axmed al-Shara waxa uu salka ku hayaa in aan gebi ahaanba meesha laga saarin heshiiskii militari ee dowladdii Bashaar al-Asad ay la gashay dhanka Ruushka, iyada oo Ruushka ay uga baahan yihiin dowladda Axmed al-Shara in la sii wado heshiiskaasi maadaama heshiiska uu yahay mid lala galay Suuriyaanka. Waxaana tani ay maanta keentay in madaxweynaha Putin hadalka Axmed al-Shara boqolkiiba boqol uu ku markaasi qanco, kadibna uu markaa u sharaxo diyaaradda Su-35 iyo awooddeeda, iyada oo diyaaradahan la geyn doono gudaha dalka Suuriya. Awoodda diyaaraddan iyo helitaanka diyaaraddan dagaal ee halista badan ciidanka cirka ee dowladda Suuriya waxa ay ka dhigan tahay in Israa'iil ay ka quusatay dhanka koonfurta, halkaas oo saacadihii u dambeysay Netanyahu uu ku doodayay in uusan marnaba aqbali doonin in goobtaasi ay yimaadaan ciidamada dowladda Suuriya oo wata hub aad u culus. Netanyahu Trump ayaa ku cadaadinayay in heshiiska amniga ee Suuriya iyo Israa'iil la dhammaystiro, laakiinse Netanyahu waxa uu qadcas sheegay inay tahay oo uusan marnaba ka tanasuli doonin dhulka uu ka qabsaday dowladda Suuriya ee cusub, halka Axmed al-Sharacna uu taagan yahay in la geeyo ciidanka Israa'iil ayna ku laabtaan bartii xuduudda ahayd ee dowladdii markaasi Bashaar al-Asad inta aysan dhicin ka hor ciidanku markaa ay joogeen. Maadaama Netanyahu uu awood adeegsanayo, waxa uu tegey Axmed al-Shara dhanka Ruushka, halkaas oo si rasmi ah uu u sheegay Putin in Ruushka ciidankooda ay yihiin kuwo geesiyaal ah, wax badanna Ruushka uu qabtay dadka Suuriya, loona baahan yahay heshiiskii militari in aanu burburin, taasoo aad ugu qancay Putin, haddana keenaysa in ay ciidanka Ruushka ku wareejiyaan kuwa markaasi cirka ee dowladda Suuriya diyaaradahan Su-35, iyadoo dhinaca kale ciidanka cusub ee dowladda Suuriya ay Ruushka ka heli doonaan tababar iyo qalab militari. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabto, dowladda Shiinaha ayaa la ogaaday saacadihii u dambeysay in ay Tehraan ka dejisay qalab tiknoolajiyadeed oo aad u sarreeya, kaasoo Iiraan ka caawin doona in si fudud ay ku hesho xogta diyaaradaha B2 ee raadaarada ka dhuunta ahna diyaarado istiraatiiji ah oo duqeyntoodu ay tahay mid aad halis u ah. Dhinaca kale, qalabkan tiknoolajiyadeed keliya kuma eka, waxaa khubarada Shiinaha ee Tehraan tegey ay Iiraan ka caawinayaan inay ka guurto navigation system-ka reer galbeedka, iyadoo u guuraysa navigation system uu sameeyey Shiinaha, kaasoo dhinaca kale uu la socdo isticmaalka sawirada satellite-ka Shiinaha
oo ay Iiraan ku jaajuusi karto dhaqdhaqaaqa Maraykanka uu sameynayo isaga iyo xulafadiisa Yurub iyo dhinaca kale Israa'il. Waxaana Shiinaha la ogaaday saacadihii u dambeysay iyo maalmihii la soo dhaafayba in Tehraan uu farta ka saaray qalab tiknoolajiyadeed kaasoo awood u siinaya in dagaalka iyo weerarka laga filayo in Maraykanka uu ku soo qaado Iiraan in markaasi ay u adeegsato. Shiinaha, Iiraan iyo dagaalka Maraykanka waxa ay u noqonaysaa goob tijaabo ah si la mid ah sidii markaasi ay tijaabo ugu noqotay diyaaradihiisa dagaalka J-10 iyo J-17 oo ay wada sameeyaan isaga iyo Bakistaan dagaalkii dalka India. Waxaana hadda la soo sheegayaa maadaama Maraykanka dhaqdhaqaaqiisa diyaargarowga weerarka Iiraan uu aad u sarreeyo in Shiinaha uu halkaa ka dejiyay qalab tiknoolajiyadeed oo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ka celinaya guud ahaan hawada dalka Iiraan ayna markaasi isticmaali doonin haddii qalabkan la isticmaalo. Hore Venezuela ayuu Trump aad ugu faanay in qalabkii Shiinaha ee military iyo kii Ruushka ay shaqayn waayeen markii ay adeegsadeen shucaaca. Laakiinse hadda ayaa la ogaan doonaa sida khubarada Iiraaniyiinta ay sheegayaan marka uu dagaalka bilowdo isticmaalka qalabka Shiinaha iyo kan Ruushka oo la isku daray sida uu difaac ugu noqdo dowladda Iiraan marka weerar ay kala kulanto dhanka Maraykanka iyo Israa'iil. Gabagabada haddii aad soo gaartay adigoo like sare ka tagi janaalka haddii aad ku cusub tahay subscribe dhaho mahadsanid.